dagaal toose ayaa goordhaweyd ka qarxay deegaanka cunaqabad ee duleedka magaalada hargeysa halkaas <muchas> oo ay fariisin ka dhigteen ciidamo ka tirsan kuwa jifada arab loo yaqaano ee beesha isaaq oo si weyn uga soo horjeeda dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee naflacaariga snom iyo sidoo kale tallaabooyinka arrimaha siyaasadda iyo doorashada la xiriira ee xukuumadda musebiixi ay qaadayso jifadan arab oo markii hore si weyn kabaqaad uga ahayd muuse biixi ayaa u muuqata in ay gebi ahaanba ka soo horjeesatay dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo go-aanada kala duwan ee ay dhinacyadu qaadayaan si meesha looga saaro wax walba oo u muuqda in dhinacyada kala duwan ee naflacaariga esnom ay qaadeen tallaabooyin ad adag kadib markii beesha garxajis ay ku guulaysatay loolankeeda jabhaddii buurta la saarayna ay gudatay waajibkeeda ayaa ay u muuqdaan in markanna ay si ka duwan sidii hore u wajahayaan xaaladaha jifada arab jifada arab ayaana waxay markan iyana sheegtay in ay samaysanayso jabhad toosa oo ka howlgasha gudaha deegaanada kala duwan ee naflacaariga esnam iyadoo xalay howlgalkii ugu horreeyay jabhadaas ay ka fulisay saldhigga dhexe magaalada hargeysa muddo koobanna saldhiggaas ay la wareega laba gaari oo nooca raaxada ayay wateen waxayna isaga baxeen hargeysa iyagoo tagay deegaanka cunaqabad si ciidamada kale ee jabhadooda ay ula midoobaan balse waxaa goor hore oo saaka ah halkaas u ambabaxay ciidamo ka tirsan kuwa booliska naflacaariga snam oo doonaya in jabhadan ay soo afjaraa sidanoo kale waxaa ciidamo ka tirsan kuwa booliska gaarka ah ee loo yaqaano r ru uu muusebiixi ugu diray bilowgii jabhada buurta gacanlibaax ee garxajis bilowga jabhadaas ayaana u muuqatay inay tahay mid si walba isha ugu haysa dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ay wajahayaan balse jabhaddii gacanlibaax ee garxajis ayaa xilligaas soo afjartay ciidamadii r ru ee loo diray todoba-iyo toban askari ayey ka dileen waxayna ka dhaawiceen tire intaas ka badan taas ayaana waxay sababtay in naflacaariga nam ay wajahaan xaalad halisa isla markaana ay qaataan go'aan rasmiya oo ah midkii gebi ahaanba meesha ka saari lahaa naflacaariga iyo sidoo kale dhammaanba qorshayaashooda kala duwan jabkii xilligaas soo gaaray ciidamada naflacaariga enam ee uu dirsaday muuse biixi ee booliska ahaa buurta gacanlibaaxna kasoo gaaray ayaa waxa uu sababay in aan mar dambe wax weerar ah lagu qaadin lana isku dayin weerar lagu sameeyo jabhadda buurtagacanlibaax waxaana xilligaas waxay ka dambeeyey la isku daeyey wada hadallo nabadgeliyo in <imitation> lugaha la qabsado jabhadda iyo in la baryo odayaasha dhaqanka ee garxajis iyadoo ugu dambeyntaas ay sababtay in sida ay rabeen wax loo yeelo go'aanadoodana qaabkii loogu talagalay loo fuliyo arintaas ayaana waxay sababtay hadda in mar kale jifo walba oo wax tirsata oo isaaqa ah ay diyaarsato ciidankii iyo sidoo kale hubkii buurta ay la geli lahaayeen ayna banaanka soo dhigtaan awoodooda kartidooda iyo sidoo kale wax walba oo muujinaya inay diyaar u yihiin in ay istifaacaan jifada arab ee beesha isaaq ayaa hadda hogaaminaysa howlaha gaarka ah ee dhinacyadanay doonayaan inay ku wajahaan xaaladaha waxaana si toosa ay u qaadanayaan go'aanba go'aanka uu ka adag yahay si ay u meelmariyaan rabitaankooda buuraha kala duwan e ka mid tahay buurta shaakh ayaa lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaqyo ay ka soconayaan islamarkaana la doonayo in jabhada kala duwan ay si toos ah buurtaas uga hwlgalaritasayaana muujinysa xaalada sida ay u adag tahay iyo sidoo kale qaabka culeyska arintan ay u taagantahay aga deegaanka cunuqabad ee dleedka magaalada hargeysa ciidamada booliska ah oo tegay waxa ay si toosa weerar ugu qaadeen jabhadda jifada arab ee deegaankaas fadhida waxaana la soo warinayaa in ilaahiyi hadda uu socdo dagaal qaraar oo dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee garxaj waa ee arab ayaa ka dayrinaya xaalada ay wajahayaan osidoo aetalaabada dhalinyaradoodaaga qaadayo waana sheegaaan inwiii uu ku fashilmay muuse biii marua ibtyoanaguabababay in degaanooda aydhistaan maamul gaarana ay samaystaan wsababay insitoosa loogu qushuuco oojilbaha la qabsado odayaaha garxajis aaniyaga lagu samanmeb uu u arko jifada arab inay tahay jifo aan awood badan lahayn ijifo aan si toosa u go-aan qaadan karin iyo inaysan heli karin dciidamo la mida kuwa garxajis taas ayaana waxay sababaysaa in si toosa markan uu u qaatay go'aan ah in uu weerar ku ekeeyo meeshana ka saaro wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqooda iskudayadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan ee ay doonayaan in ay deegaankooda ku difaacda iaa arab ee beesha isaaq waxaa hogaaminaya nin lagu magacaabo cabdilaahi darawel oo sheegtay inuu ka mid ahaa sna waxaa sidoo kale hogaaminaya oday lagu sheego inuu yahay suldaanka arab oo khamiis iyo cegaal soo xirta kaas oo la ogaa xaaladii gobolka sool sida uu uga hadlay waxa uu xilligaas ku hanjabay inay leeyihiin awood sidoo kalena ay qaadanayaan go-aan walba oo la doonaya in lagu mideeyo dadkooda iyo deegaankoodaba hadase isaga gundihiisa ayay ka socotaa tuuladiisii ayaa lagla ysku haystaa deegaanadiisii ayaa looga daba tegay muuse biixi ayaana dhallinyaradiisii ku leynaya arintaas ayaana waxay sababaysaa caddaynaysaana in markii horeba dhaqan xumo iyo kafiisashala'aan ay dhinacyadan iskula socdeen haddana arrimihii ay ka daba yimaadeen naflacariga m iskudayadooda qorshayaashooda iyo tilaabooyinkooda kala duwan ayaa kadhigaya xalada mid si weya faraa uga baxda sidoo kalea umuuqata ia tahay mid meesha ka saarta dhammaanba tilaabooyinka kala duwan iy qorshayaaa ay wajahayaan naflacariga m aladam ayaa umuuqata ina faraha kasii baxayso cee afweyn ayaa laogaa oo la isku martay weliba ninka lagu magacaabo fanax u dad shacabo laayay markii dambena isaga tilaabo laga qaaday waxaa sidoo kale la oga sargaalka lagu magacwaa dhankaas iyo ceel waa cali saahid oo iyana madaxa la iskula jiro waxaa laga warqabaa xaaladda caynabo ka taagan ee kala cararka dagaalka isku milanka islaynta hub aruursiga iyo isdilka ah mar kale ayay hargeyse ka bilaabatay oo saldhiga weyn ee hargeysa ayaa xalay la maqlayay wixii ka dhacay haddana waxay ka socotaa deegaanka cunoqabad dhinacyada ayaana umuuqday inaysan jirin caqli kala celiya iyo cilmi kala saara islamarkaana ay si weyn isku hayaan arimaha siyaasada doorashooyinka iyo isdiidooyinka kala duwanee la xihiira ayaa ah kuwa dhibaatada ugu weyn u geysanaya dhankaas iyo dadka deegaanka waxaana loo arkaa in arrintan ay saameyn weyn ku yeelanayso jiritaanka nidaamka nafle caaliga heesana mar haddii dhan baaburada iyo dabkuba ay gaareen hargeysa cunaqabad ay kusii faafayaan buuraha ay sii gelayaan islamarkaana aysan jirin cid u socota dabdemin dabdemis dabdemis iyo cid debdemin u socota waxay tani muujinaysaa in si walba xaaladuhu ay usii adkaanayaan naflcaarigana tillaabooyinkooda iyo qorshayaashooda ay yihiin kuwaani dheh laga qabn